halkani waa hoygii uu ku noolaa Cabdishakuur Cumar Maxamed oo 5 sano jir ah, kaasi oo shalay lagu gowracay isla gurigaani. Dhacdadani murugada badan waxay halkani ka dhacday shalay abaara 3 galabnimo, xilligaasi uu jiifay halkan isaga iyo waliba caruur kale. Waxaa xaafadda qoyskani soo gaaray tiro dad ah oo isugu jira diriska iyo waliba qaraabadooda oo murugada la qaybsaday reerkan. Gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Axmed Food Cadde oo booqday xaafadda dhacdadani ka dhacday ayaa sheegay in xaafadda howlwadaag ay ku soo laablaabteen falal noocan oo kale ah, loona baahan yahay in wax laga qabto, isagoona tacsi tiiraaya la u diray qoyskii uu ka baxay wiilkayar. Marka oo weliba xaafadan howlwadaag ah, marka xaafadan marka dhibaato badan ayaa ka jirto, waxaan rajaynaynaa in marka oo gacan bir lagu qabto la raadiyo. Wallaahi waa wax la yaab leh, anigu hadda ma garan karnaba. Waa qof cunug yar oo sabi oo waxba galabsanin, sababta loo dilahanba la yaabsanahay waa wax la yaaban yahay, waa waxnagu soo cusub, waa wax aan ma taqaana hadda aan anagu aanba maskaxdayna ka weynay noqotay. Marka kolley waa la arki doonaa markii la helo kolley, in maartay oo hawshaas markii laga daba tagaa la ogaan doonaa marka sababta maartay ilmaha loo layna. Magaadan dhex wareegayn wax ciidankii aan dirnina way ku maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay gacanta soo geliyo. Waa saqiir, waxba ma galabsanin, waa cunug dhiman oo saqiir ah, waxma galabsanin. Cunugaadiood guriga ugu tagtay isagoo ma taqaanaa madaxa loo gooyay, aad aragtay dhibaato ka weyn ma jirto. Waa tan ugu murug badan oo maanta dhibaato oo ma taqaan ugu taale la waayo. Shalay ciidan soo dirnay xal oo magaadan ma taqaanaa dadal oo xaafadda jooga la wada diray oo aan la aqoonin. Xal oo waa la qabanayaa halkan waa lagu raad jooga. Haddii Ilaahay gacanta soo geliyo, waa laamaha amniga waa shaqeeyo hayaan. Haddii Ilaahay gacanta inaan soo gelin rajaynaynaa. Shariif Cabdi Maxamed Wadani, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Baladweyne.